runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan ka shaqsi ahaan waxay ii tahay farxad gaar ah maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee la soo gabagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Soomaaliland waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyay xildhibaanka ugu dambeeyay hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46 isku darkooduna uu yahay 57 marka hambalyaan leeyahay guddiga siit ee doorashooyinka Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyahooda xijaar taliyaha ku-xigeenka Kaniif iyo waxaan si gaar ah rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyay waxaana sidoo kale rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliska ee sareeya guuto General Kaahiye shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maal farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday walaalahay dowlad goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhdu waa 21 waxaan noo haray 4 cisho saan ballan qaadnay waa inaan 4 cisho ku dhammaynaa waan garan karaa laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa marka kubadda dhinacayna jirtaa soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan waajib la saaran waaye waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran cid looga gambanaayo mas-uuliyaddaasna ma jirto soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan speaker ama guddoomiye baarlamaan kadibna loo doorto madaxweynihii shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Soomaaliland ee siit guddiga fiit iyo guddiga khilaafaadka aad ayaa u mahadsantihiin dadka codka bixinaayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu